dhalinyaro ku nool xarunta gobolka saaxil ee barbara ayaa habeenkii xalay ahaa qabatay xaflad ballaaran oo ay ku soo dhaweeyneyso gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi. munaasabadan oo ka dhacday hotel maasuur ee magaalada barbara ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tira badan iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo iyagu ka kala socday hay-adaha lamaha dowladda gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee kulmiye. waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada barbaro iyagu halkaasi ka muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi. mushalaxeena muuse biixi cabdi, dhalinyarada iyo haweenka gobolka saaxil inay jecel yihiin oo ay jecel yihiin xisbigeena codka ku siiya soo sidaa maaha. waxa weeyaan dhalinyaradu waa xoog lama huraana. aan caawu markhaati ka yahay muuse biixi cabdi iyo mushalaxiisa labaadba inay dhalinyaradu gobolka saaxil ay hiib iyo hooba ay la garab taagan yihiin. halkan waxaan uga mahad celinayaa xaasir mukuuye. waxaan ku leeyahay gobolka waxta badan idin kaaga lumin, meelaha kale iyo gobolada kale hawahaaga ka wado mudada gudoomiye. waxaan kuu sheegayaa dhalinyaradu insha allah bilaahi kariim inay garabkaaga istaagi doonto adigoo ah nin dalka la magac ku leh, sharaf leh, u soo halgamay, nin qiimo leh, nin maanta aan cidina aanay isbabar taagi karayn. haddaynu soo qaadano tusaale ahaan dalka Maraykanka, waxaa laygu jecel yahay ninka soo dagaalamay ee dagaalkii Fiidnaan soo galay. garabada haweenka ee xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil iyo qaar ka mid ah haweenka magaalada barbara ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey. gabagabadii gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhalinyarada ku dhaqan magaalada barbara. waxaana hadaladiisi ka mid ahaa moora lahayn ayaan maxamed aabo markaa waxaanu kulmiye ku wada nahay oo na isu raacaynaa qofka kulmiyihii wiil iyo gabadh dhalinyaro iyo caruur horta inuu leeyahay xisho ama moora oo ay u kala saxsayeen maxaa xaaraana maxaa xalaala maxaa wanaagsan maxaa haddaynu taas ku dabagalno mustaqbalkeenu wuu wanaagsanaanayaa, taageeradeena waa mid xaq. waxaan doonaynaa mustaqbalkeena inuu wanaajino, inay dhibaatooyinka ka baxdo shaqo la-aanta, saboolnimada, waxyaalo badan oo ayna haysteen ka baxaynu doonaynaa. bini-aadamku taa ka baxaya wad u jeexda inta badanna cid buu ku daydaado wada u jeexda oo himilooyinkeeda u raaca. gobolka saaxil dad badan oo qiimo badan oo aqoon badan oo rag iyo dumarba leh ayay ku soo kordhiyeen caalam soomaali oo dhan iyo somalilandba, dadkaasoo tiira dhexaad uga noqday horumarinta dhinaca aqoonta, suugaanta, xoraynta iyo hogaaminta. tusaale saaxil soomaali iyo caalamka iyo soolaad waxay kusoo kordhisay maxamed xaan turan ciyaaraha loo dhexdaystay. waxaan filayaa inaad diyaarataan dhalinyarada haddaad tihiin dhaqankii maxamed xaan turan ciyaar inaad fishankiisa iyo aragtiisii raacdaan mar hadday xabaashiisa barbara ku taalo oo laga soo qaaday South Africa oo halkaa la dhigay dee maxamed xaan turan ciyaaro waxaynu ducada ka soo kaxaynu ilaahay mar inuu jannada ka waraabiyo waxa qurahaed ee hiil u ah oo waxtar u ah wuxuu ku riyoogayay 70 dhowrkii sano noolaa. waxa ugu horeetadii aabihii ninkii ku taasisaa dalka barbaro lahaa wuxuu u wada xaraashay ee anu isagu madkii u dhintay lahayn guri lagu maydho ugu tuuray waxay ahayd mustaqbalka soomaaliland iyo edinka. mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud, telefishinka qaranka somaliland, barbara.